ciidamada ammaanka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay tiradada oo hor leh oo loo haysto weerarkii dhawaantan ka dhacay hotelka Dusit D2 ee magaalada Tani Nairobi. Dadkan intooda badan waxaa laga soo qabtay xeryaha Dadaab. Haddaba warbixin arrinka ku aadan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Khaliif. 20 maalmood kadib weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay dhismaha Dusit D2 ee Nairobi, ila sirdoon ayaa sheegay in 12 tuhman lagu xiray xeryaha qaxootiga ee Dadaab, taasoo muujinaysa isu dheelitirka adag ee ka dhex jira amniga gudaha iyo bixinta gargaarka bini'aadanimada ee xerada qaxootiga ee saddexaad ee ugu weyn dunida. Ilaha khaaska ah ee baaritaanada socda ayaa sheegay in mid ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday ee Dusit ku dhex meeraysanaya xerada dhagaxley, halkaas oo aanay fududayn inuu la xiriiro kuwa kale oo weerarka ka dambeeyay. Yesterday, struck by a gang of criminals who hoped to terrorize our people by committing acts of murder and mayhem. Afhayeenka ayaa sheegay in 3 argagixiso Al-Shabaab ah oo ku hubaysan qoriga AK-47 iyo dhowr xabadood oo rasaas ah lagu xiray xerada qaxootiga Xagardheer ee Dadaab. Inkastoo uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku amar bixiyay in la xiro xerada Dadaab kadib weerarkii jaamacadda Garis iyo weerarkii dukaameysiga Westgate, waxaa si aad ah u dhalaaciyay hay'adaha xuquuqda aadanaha iyadoo la xeel dheeraynayo howlgallada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sirdoonka ayaa rumaysan in xeryaha Dadaab ay noqdeen meel ammaan ah oo ay ku cararaan